aw dadkii oo agaasimaha la balansanaa idinka miya annagu waaye waad mahadsantahay. Halo, waa ku maqlayaa Nurdinow baal hadii jeer markaan aad ka tagay horta maxaad ku soo qeyrisaa maxaad ku dhacay idinka baaraya xabiis xabiis aad xabiis aad tan kale hayba aaday halkan xayra badan waxaad yeelaysaa arrinta aad ku galo idinka oo diyaare diiriye iyo cawaalasha cabe iyo meesha taas soo saar arrinta dhameeya marka anuu xabiis aan madaxa la sugayaa nin madaxa sugayaa xabiiskiisaan aad oo kale la balan waxaad yeelaysaa xabiis waxaan way naga dacday maalgeanu xabiiskaan nagu gumaysanine baan oda yaaraay xafiiska dadkan maygaa orta war xafiiska dambaan kale adigu dambaan kale haydan xafiiska fadhiya idinkuna xafiis dambaan kale dan hadda u imaanaya xafiiska waa naga dhexeeya asluubka asluubtaasa xafiisyadaasi banaanka loola baxo asluubta anagu xumaysan protocol la'aana tahay banaanka la aad protocol la'aana tahay gaadaadayiniyaaaaa adeero adiga meeshaan xafiis waaye waxaad leedahay xaq u leedahay taleefka markuu kuu soo dhaco xataa banaankiina iskala baxdid maaha inaad dadka ku qaylisid maaha dhagaha naga jibisid.